qaban qaabada bandhigga caalamiga ah ee Las Anod Book Fair oo si weyn looga dareemay magaalada Las Anod oo xamtu gobolka Soo bandhigan waxaa suurtageliyay qabsoomidiisa hay'adda SFO oo ahaa wadan iyo laga leeyahay gobolka Soo hadaba kulan ay si wada jir ah wada yeesheen baada saxaafadda gobolka Soo iyo gudoomiyaha hay'adda SFO daaranta kulankan ayaa sidii si wada jir looga wada shaqeyn lahaa qabsoomida bandhig bilan oo buqran oo la filayo inay ka qayb galaan qoraayo iyo suugaanle caanka ah Afrika iyo marti sharaf gobol kala duwan ugu horreyntii gudoomiyaha hay'adda SFO Cabdikariin Siyo Cabdi ayaa ka warbixiyay kulankan iyo ilaa ba mahadle maanta oo taariikhdu tahay 7 bishii 12aad 2019ka maalin sabtiya jawi wacan oo roob aan ku jirno waxaan joognaa magaalada Las Anod xafiiska hay'adda SFO halkan maanta waxaan ku wada shirnay alxamdulillaah saxaafadda gobolka Sool oo runtii iyagu ah dadka markasta gobolka horumarka ka jira bulshada caalamka u gudbiya hawsha aan ka wada hadlayna waxay ahayd sidii bandhigga insha Allah Book Fair-ka Las Anod lagu qaban doono markii ugu horeysay oo 10ka bisha furmi doona ilaa 12ka bisha socon doona insha Allah ay uga qayb qaadan lahaayeen insha Allah dhalinyaradaas waa dhalinyaro hawlkar waxaan isla garanay in si volunteer oo ma garanaysaa ay u gudbinayaan bulshada ra'yiga meesha ka soo baxa iyo jawiga quruxda badan meesha ka soo baxa iyo ummada meesha isugu timaadaba ay u gudbin lahaayeen bulshada caalamka ay insha Allah intaasi tabaruc ay uga shaqeeyaan waana ku mahadnaqayaa dhalinyarada isxilqaantay hawshaas ay garatay insha Allah Ilaahay idinkii waxaan ka rajayn doonaa muddooyinka yar ee kooban hawsha ay naga hadhay inuu nabad qabni ugu gaarsiiyo nabad qabni inuu dhameeyo hawshaasuna ay noqoto hawl taariikh u noqoto gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada SSC sidoo kale warbaahinta ayaa dhankooda la hadlay Bidan Media waxayna sheegeen inay soo dhaweynayaan kana qayb qaadanayaan arintan ay si voluntary u shaqeyn doonaan hawl aanu laftayadu dhayalsan karno ama aan ku tilmaami karno hawl yani lagu ah weeyaan mid qaran loo galayso taariikhda galaysa bidaad gobolkayaga markay noqoto waxyaabo badan ayaa sida gudoomiyuhu sheegay lagu xusi doonaa haddii noqoto dhaqamadii haddii noqoto waxyaabaha agabka ay beelaha ka soo baxa haddii noqoto bulshadani culture-keedii ama noloshii ay ku soo nooleyd marka laga yimaado Book Fair-ka ku qoranaad ciwaankiisa arkaysaan aad iyo aad baan gudoomiyaha ugu mahadcelinaynaa ka saxaafad ahaana mar walba waxaan diyaar u nahay inaan hawshan iyo hawla la mid ah aan ka qayb qaadano waxaan leenahay muwaadiniinta meelaha kala duwan caalamka ku nool in hawlahan oo kale la iska garabsado si weyn loogu qayb qaato si dhalinyarada iyo daayarka soo kacaysa loogu sheego waxay lahaan jireen iyo dhaqankooda wuxuu ahaan jiray bismillaahir rahmaanir rahiim waxa saaka kulan la qaadanay gudida hawshan wada iyo sidoo kale hay'adda SFO oo hawshan qabanqaabeed ku jirta ka warbaahin ahaan waxaanu diyaar u nahay inaan hawsha ka qayb qaadano qaybteedana aan buuxino waxa magaalada ka socota qabanqaabada hawshaasi booradihii iyo meel walba qabanqaabada magaalada aad baa lagu dareemayaa waxaanu soo dhaweynaa cid kastoo ka soo qaybgalaysa marti sharaf iyo dhammaan dadka ka imaanaya dhulka Soomaalida degto aad baan ugu faraxsanahay inaanu marti gelino hawshaasi hay'adda wadaniga SFO aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa saaka ka warbaahinahan kulan baan wada qaadanay waxaan isla afgaranay sidii hawshaasi u socon lahayd sidii qabanqaabeed uga wada qayb qaadan lahayd sidaan hawsha qaybteeda uga qaadan lahayn aad baan ugu faraxsanahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maanta ay taariikhda ku beegan tahay 7 December waxaanu xafiiska SFO ku soo booqanay haddana ah warbaahinta gobolka Sool gudoomiyaha hay'adda SFO Cabdikariin Siyo Saciid oo Cabdi oo dadaal dheer u galay sidoo Las Anod markii ugu horeysay uga hirgelin lahaa Book Fair-ka caalamiga ah la isku arki doono Las Anod Book Fair haddana ah warbaahinta gobolka Sool aad baan u soo dhaweynaynaa shaqo kasto halkaasii ka timaadana dhabarkaan u ridanaa insha Allah runtii sharaf weyn ayay noo tahay haddana nahay in wariyasha ka howlgala gobolada Sool Sanaag iyo Cayn gaar ahaan gobolka Sool in Las Anod ay 10ka bisha noqon doonto meel caalamku isha ku hayo oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan iyo dadka af Soomaaliga ku hadla iyo dadka waliba ajaanibka ah oo markii ugu horeysay lagu qabanayo Book Fair runtii waan mahadcelinahay SFO barnaamijka soo qaban qaabisay wariyashuna insha Allah waxaan ka shaqeyn doonaa gaarsiinta warkaasi meel fog uu ku dhaco hadii la haydmo bul dadka noo imaanaya martidana waxaan leenahay gobolka waa nabad waa liin diyaar garoobay magaalada intaa maray waxaan ku arkay boorar dadka lagu soo dhaweynayo iyo astaamaha iyo in barnaamijku dhacayo si weyn baa loo hadlayaa wariyashuna runtii waxay kala shaqeyn doonaan hay'adda sidii barnaamijka ay u qayb qaadan lahaayeen waa xilli roobaad baa lagu jiraa waa xilli barwaaqo ku soo dhawaada gobolka Sool waxaan raxiin magacaygu waa Amar Xamuud kamid hay'adda SFO bulshada reer Las Anod waxaan halkan ka farayaa in haddii ilaahaydmo bandhigii caalamiga ah ee buwaagta aynu qaban doono 10ka bisha December ee bishan waxaan bulshada
فريا مرتي بدن با ايمانسا او اقون يهانه يو قريال يو شليال يو صحافد صحفيين بقى marka in loo diyaar garoobo oo si balaaran loo soo dhaweeyo sida ay noocaanka ku ahayn ee soo dhaweynta martida insha Allah taala waxaan u mahadnaqayaa saxaafada gobolka oo maanta xafiiska ee aan kulan kula qaatay gudoomiyaha oo sidii arrinkaas meel fiican loo gaarsiin lahaa oo laga qayb qaadan lahaa ee maaragtay isla qaateen waan salaamayaa dan adigana ku salaamayaa maxamed axmed shaamac maxamed bidaanshe bidaan media laasana